kulmiye waynu ka guuray aan kulmiye kulmiyahaynu ogeyn maaha kan naqaanina maaha aan dadka intuu dirtaa waa intii ugu liidatay leesiinta hayd buu dirtaa ninkii ku wanaagsan hoggaanka dalka bayn u dhiibayna ah temuuse iyo timkiisa waa u dhiibnay waa ku fashilmeen waxaan xasuustaa 2019kii halkii aan mari jiray ergaabo maanta ma mari karo kama bixi karo korona ergaabo ma gaari karo 2019kii ila boosaaso qorgeyga la geeyay baan la gareen maantana kama bixi karo ayga iyo magacayga gararaya iyo intii aan aqalka u ahaa iyo intan deegaanka la soo jeeday inta waxaan u baaqaya waxaan isku ognahay 13 November madaxweynaha aan dhisno Cabdiraxmaan iyo xisbinimada aan ku dhisno Maxamed Haashi alxamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaam ala rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam marka hore waxaan mahadcelinayaa Allah subhanahu wa ta'ala marka xigta mursal xikmaawi iyo TV-ga bulsho TV oo aan maanta ku soo booqday xaruntoodii dhexe ee Hargeysa marka dhamaan shaqaalaha TV-ga bulsho iyo mursal xikmaawiba waan aad iyo aad saaxiib nahay intaba waan salaamayaa gobolka Sanaag aad iyo aad buu u nabadgelyadiisu u fiican tahay anigu dhowaan baan ka imi gobolka Sanaag nabadgelyadiisu waa fiican tahay 100% way jiraan dilal iyo shaqooyin ka dhaca marka hore waxaan u tacsideerayaa dilkii u dambeeyay marxuun Cali Baashe Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo wuxuu ahaa tiir weyn oo gobolka abuu ahaa ragga nabadgelyada isku haya buu ahaa gacanka xaq daran baa dishay isagana waxaan ka baryayaa in jannada firdowsa Ilaahay geeyo ehelkiisina sabir iyo iimaan ka siiyo iyo gobolkaba waxaan leeyahay waan arkay shalay toole gacanku dhiglihii dilay waa la soo qabtay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa idii ka shaqaysaba soo qabashada marka waxaan leenahay raaciyo qolada dhulbahantay waxaan arkay xeer ay sameeyeen oo yahdeen ninkii nin dilaa waa dile kulli waxaan sidaa ninkii ugu qaalisana maanta dhulbahantay waa albaashu ahay ninkaa albaashe dilay waxaan leeyahay ha albaashe ninkaa dilay waxaan leeyahay hala raaciyo isna qisaastis leeyahay hala raaciyo intaas waa intaa marka gobolku dhamaantii sida kale uu nabadgelyo qabaa kulli xilli xaasaasi ah lagala doorasho doorashadana waxaan leeyahay laamaha abniga waxaan leeyahay doorashada ha loo diyaar garoobo nabadgelyadana ha la adkeeyo dhammaantiin inay nabadgelyadaasu haddii ilaahay aado 13 November inay inoogu dhacdo nabadgelyo aan ku dadaalo gacmaha aan isku qabsanno muxaafid iyo mucaaridba waayeel iyo dhalinyaraba waxaan leeyahay gacmaha isu qabsanno nabadgelyadaas aynu ilaashanno aynu ilaashanno leh kulli waxaa jirta iminka xilli baa la galay anigu xilligii hore waxaan ahaa kulmiye xisbiga kulmiyaan ahaa jiray ilaa markii la aasaasay kulmiye ilaa iyo doorashadan mooyaane weli kama bayrin weli meel kale ma calaamadin weli xisbi kalena ma taageerin laakiin maanta xisbiga kulmiyaha aynu naqaanay wuu noqon waayey markaa waxaan gartay aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca caaqilnimo iyo magaca deegaanka aan ka soo jeedoba waxaan leeyahay oo ugu baaqaya kulmiye waynu ka guuray kulmiyahaynu ogeyn maaha kanu naqaanina maaha dadka intuu dirtaa waa intii ugu liidatay leesiinta ahayd buu dirtaa markaa waxa allaale wixii wax gararayay
زمان لان شوقي وكل مية هروج شوقي ويسك كتر عيرين بركام عليه بلشدي وحنو باقية كل مية وين السنة بتكليني دور الشلا إن شاء الله تعالى وحن لنا هاي وحن لسينا قدوميها أورور سياساتك كاه أيين كل سينا أورور نمضة وحسب صارنا محمود حاشي نكاسو هليي نين قرنا باري لا قلبيد عن لو كلا حرين نكاسو سو صارنا تم مدحوينا مدحوينانا وحن لسينا مشرح مدحويني حسبي قوطني عبد الرحمن ايرو عبد الرحمن ايرو بسينا وحالا لو حي موقيغا يمقعي وقرريا iyo intaan aqalka u aha iyo intaan deegaanka la soo jeeday inta waxaan u baaqaya waxaan isku ognahay 13 November madaxweynaha aan dhisno Cabdi Rahmaan iyo xisbinimada aan ku dhisno Maxamed Xaashi intaas aan isku ognahay waxa jirta waxaan idin sheegaya inagu reer markaan khaasatan markaan hoos si dhaadho gudmo biyaas markaan nahay reer gudmo biyaas baan gaar u la hadlaya خير قدما بياس رك بيني سوغين رك بيني سوغين رغاس وين بلاناي وين نغا بخين وا كدبا تغني وي الباب كاي نغا فرواي ما انت انا ايغو عيد كلميه او دونيه يا بڑا صاحب كا گوبل كا ككو اه ها وحول سو قاري مايو بڑا صاحب كا ككو اه ايغو علم ان يو تيم كيس iyagoo kulmiye cod doonaya iyo ragay inuu soo geeyin ee aynu rabadaanta xilliga rabadaanta balanay in gudmo biyaas wax la dhiso oo kaabayaalkeedii la dhiso oo adeegeedii la dhiso aan aynu balanay muddadii aynu balanay maanta waxa idin marayaan iyagoo kulmiye sida kulmiye waa kaynu waxba ka weyni waa kaynu waxba ka weyni bara saabka waxaan maqlay isagoo leh aniga ima mitiraan qolada dhaqanka wana siibtaro ninka maanta leh dhaqankayga ima mitelo reer kasta waxa mitela dhaqankiisa waxa mitela dhaqankiisa siyaasi iyo askari iyo ilmad mid kasta uu ku doono waxa mitela ninkasta dhaqankiisa ayaa mitela anaga kuwaas dhamaantood waa mahatan yihiin gudidii eelafay ka soo jeedisay baaqa ee habar jecelo dhamaantood u baaqday ee hoggaanka wanaagsan iyo sida wanaagsan u jahaysay ya waan u mahadcelinayaa waana taageersanahay waxaan leeyahay habar jecelo waa mid waxay isku ogtahay ururka waxay isku ogtahay in ururka ka ah calaamadiso madaxweynaha waxay isku ogtahay inay wadani Cabdiraxmaan iyo ku xigeenkiisa inay calaamadiyaan oo ugu ridaan oo soo saaraan kulli waxa weeye dadka xaqiiqatan waxa lagu shubaa propaganda badan oo been ah lagu shubaa waxaynu inagu haynaa nin walba abaalkiisa nin walba wuxuu inaga shaday bari badan imika wax lagu la wareegay wax leeyahay reer waxaan leeyahay anigoo kulley ninka leeyahdo maanta dhigay daawurayay PK oo leh anigu ururkaygu waa kah anna madaxweynahaygu waa ero waa ero waxaan leeyahay sidaas waa xaweeye xaqiiqatan waa yaan layna jahaabaabin yaan waxaan jirin laydiin sheegin waxa weeye dadku waa walaalo waa isku mid waxaynu nahay ulya diirkeed maalinba ninkii ku wanaagsan hoggaanka dalka baynu u dhiibayna temuuse iyo timkiisa waa u dhiibnay waa ku fashilmeen waxaan xasuustaa 2019-kii halkii aan mari jiray ciragaabo
ما أنت ما مري كرو كم بيحي كرو كورنا إيركابو ما قاعد كرو كوي سكاش كني لاب لاب بوساسو قرجة جي لجري ي ي بن لجرين ما أنت أنا كم بيحي كرو كوا على هاي إسبيتل كا يان لقى هارين إسبيتل كا صعدا يان لقى هارين أدي أد بن مهد إللي يا برشة تي في أد بن مهد إللي استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وراركا عيارها إيا أونلين جيميسكا هدبا محمد صوغ الشقوري جايجا حفيز كايجا إيا قوبتا هذا الشقو فضلا نقلسو حديد نمبركا قابن وانتو تجابي نسيب كايجا كقيب قابو قيمة دمستا بلارنا شركة بلوكوم وقو طلق الشي مع ميش يدعو صوف سنة كان وراجيو كوغو ليسو قيمة دمستو دحيسا شان إلايو صدن بقل كيبا وهل انترنت حواريه سسريو كليا تابو لينكيكا موبيل كاغا لغوغو صدري محاد سوغيسا ورهيجي اوكو قوليسو انترنت حواريه سو سريو.